شركة سومكي بلو كاميدا حيد شركة ادهجية ده مهم كاه كسو بندقية عروضة طبنا ده جناعسيقة سومالي لان اسلام مركز سينا سيدا حرير كاه وقيبقا تهي انتيا يسعوتي عروضو ايا مانتو لسوق بقبية عروضة وحمداشا سيلوغو قدونسي يشي هذا شرف وحانا هالكا سيكا هدليا عبدالرساق حسن ركوب وكو هدليا افكا شركة سومكي بل كانور بحية ادهجية ده مهم كاه اي شركة دواهي سو بلشد ري سومالي لان iyo sidoo kale xildhibaan axmed tamajile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ka shirkad soo ahaan sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan qayb ka nahay arwada todobaad cisho socotay ee maanta la soo afmeeray arwayka sidan ahay isdhexgalbay sameeyaan sida ay saaxiibadiigu horeeyeen Hussein taa waxa kamid ah in ganacsigu kobco waxa kamid ah إن شرائط يسأركو وحكم إلى إن بشد يستحشو تاسي وحن لقبا صاحبا يوري تلالي أي هرتا قناعسي يوسو تشيريين أهي إن لسي وضو هل بشارو وشركة صور أي لما معاميش يدو سيدو معاميش كمل أه شركة صور بشارة أسوحة ويهي إن لو سوكر ليهي adeega online ka ee live ka ee loo yaqaano soo IPTV kaasoo maanta laga heli karo dhammaan baahida Soomaaliland iyo caawada oo isla kaashanaya Soomaaliland Digital TV marka macaamiisha soo ee guryaha xafiisada waxaan ugu bishaareynaynaa adeega cusub ee IPTV ga inay ka faa'iideystaan ah waynu wada ogeynayd kulli horta maanta waa maalintii u dambeysay carwada carwadan qiimo badan bay qaranka iyo dadka iyo bulshada ugu fadhiday shirkada soo ay naga dambeysay aragta waxa kamid ah shirkadii iyaguna ku guuleystay dabladaha ku guuleystay shirkadu dhamaan way guuleysteen codadkana waa wada maqlayney oo dhamaan bulshada reer Soomaaliland ay wada maqlayeen waa wada arkayeen marka kulli waa maalintii ugu dambeysay wax gubashii kamay dhicin carwada dhibaato kale kamay dhicin ganacsigu aad buu biibin u ahaa shirkada qaad badan way guuleysteen qiimo badan iyo nasiib wanaag badanina waa ka dhacay dadweynaha badanina oo reer Soomaaliland waa ka faa'iideysteen waynu odhan karaynaa yacni inta ka maqnayd ee aan jaaniska u helin in iyagana meelooda loogu geyn doono waqtiyada soo socda oo iyagana la gaadhsiin doono marka waa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها